dhegeystayaal halkaan naga daawanaysaan waa digaalayeer muusig waxaanu caawa ku suganahay talo wax xaqi maxamedow magaalada madaxda gobolka awdal ee burma burma xaqiinu kaga suganay hotel rice hotel kala isku raacay maxamedow daawadayaal badan baa waxay leeyihiin talo maanta digaalayeer iyo maxamed cabdi qalinle waa kuwan hubkoogii soo qaatay idin soo hor istaagay ilaa boormana yimid weliba hodheelka ugu shidan magaalada oo rays hotel ah aynu joogno waxay daawadayaasha ay tinkaan u maleynayaan inay nagu sigeen caawa maxayn wadnaa daawadayaal horta barnaamijkani ma aha barnaamijkii sanadka cusub barnaamijkii sanadka cusub waa idin soo wadnaa laakiin yaynu caawa u wadnaa daawadayaasha maxamed midiya laba fanaaniintaan caawa hayno heesaha kala duwan qaar waa cusayb qaarna waa kuwii horeyna xasuusinayaan daawadayaal codka ugu saamaynta badan leh ee sanadkani aynu ku guda jirno ee 2022 heesihii ugu saamaynta badnayd qaata daawadayaal waa safiya tusmo sidoo kale barnaamijkana waxay noogula jiro oo kale lejan faysal tayo iyo fanaanad aydaan codkeeda hore u maqal misena aanu idiga soo hubinay runtii aad iyo aad u cod macan iyadoo waynu qarnaynaa daawadayaasha ha arkaan haarkaansidoo kale daawadayaal barnaamijkeeni waa barnaamijkeeni hore aynu u bilownay ee ah digaalayare show music caawa waxay nagu casuumeen walaashay safiya tusmo oo aanu ilaahay hargeysa anii maxamed cabdi qalinle si aanu barnaamijka fanka iyo suugaanta aanu ugu qabanno aanu traag dheer u soo galnay dabcan mid iyo laba waxaan doonayay inaanu yeedho walaashay safiya tusmo safiya soo dhowow safiya safiya soo dhowow soo dhowow soo dhowow caawa la isku arag toos waxaad ugu jirtaa barnaamijkeennii digaalayeer show music oo daawadayaal badan ay tinkaan u maleynay codkaaga inay aad u jecel yihiin oo caawana ay surprise ula noqonayaan waaw safiya tusmo oo caawa heese cusub idiin sida talo maxay soo wadaa safiya mid iyo laba caawa maxaad dareemaysaa barnaamijkeense maxaad horta caawa martibaad ii tihiin waan gartay waa runti marka koowaad soo dhawaada aan dhownahay waxaa la yidhi ninka reerkiisa kaa bariya nin dheh safiya waan dhownahay mid iyo labaan doonaya caawa inaan ku weydiiyo daawadayaal badan waxay ku arkeen adigoo heesaya un safiyaay taariikh nololeedkaagii yaraantaadii xilligaad dhalatay halkaad ku dhalatay halkaad ku barbaartay maya waxaan doonayaa safiyaay bal dadka anigu maan arag weli adigoo ka sheekeynaya yaraantaadii iskuulkaad dhigan jirtay heerkii waxbarashaad ka soo gaadhay daawadayaasha waxaan doonaya bal inaad u bayaamiso taariikh nololeedkaagii yaraantaadii aad soo martay dad badan horta way ka dharagsan yihiin oo meelo badan baa layga weydiiyey su-aashan anigu sidaan horeyba u sheegayba iskuulka waxaan ka soo baxay geela iyo lo-da maasha allahsabeynteeda iyo dhigtiya kaynka iyo udubka iyo maad aragtay yunow dee maasha allah maali adduunyo midaan soo lisin ma jiro aqal la galo midaana soo dhisin ma jiro maanta hadday idin qabsato anigubaa isoo martiyeysiin baan u malaynaaaabuura tahay oo aad sugaan badan qabiso taasi waa mararka qaarkood waay waxyarahayaan taasi horta waa taa weeyaan anigu waxaan dhashay wakti dagaal lagu jiray dadku isdilayey la dagaalamayey soomaaliya iyo etoobiya mara isku dabar go-een bulshadu in badan waxay dhegeystaan adigoo hees qaadaya caawa in yaro codkaaga macaanka badan oo iyo isagoo bilaa muusiga safiyaay bal mid iyo laba hal heesoo keliya cod
codkaaga heesii wali baad adigu heesii macaana bal codkaaga daawadayaasha in maqashin Saraba ku timid qoyskaaga soo martay hooyo qosol iyo salaam fiican ugu qusho haye qolqolka istaajinay qolka hore ugu qaacid u diyaariyo qubcad iyo sariir qaraba warinaho Safiyay waxa la yiri hadal nin dheereeyayna ma wada dhameyn nin yareeyayna waxba kama tagin Safiyay aad iyo aad baad u maasan tahay waad u soo noqonaynaa heesaha jimcaana waxaan isna u yeeriyaa fanaan anigu horta codkiisa aad aan u jecelahay aniguna guriba aan digaalo kugu daray waxaan u aqaanaa suldaanka funk Sultan Basi say. Sultan ka fogaa ma saaro. Inda fanaaniin heesta macaqoo hore macaqoo wadan. Haa. Sagar waa kana Sultan. Waa yahay Daawud yaa laga qarmeeyna waa Faisal Tayo. Faisal Tayo fadlan. Masrax ku soo dhawow. Welcome. Faisal Eid Mohamed. Walaal. Soo dhawow walaal. Macallinkaygu waa caawin taagan yahay boqol. Haye. Assalaamu maamada iyo walaashina wa salaamayaan maami hinda amiin fanaanadeena cusub magaceeda lama sheegayo marka daawadayaashu ay arkayaan waynu macaaneeyna bulshada taageerayaasheeda qodobay u liday taageerayaal ma gaadinay in dhamaan shacabka iyo reer Soomaaliland iyo Soomaaliya ba aadan salaamayaan Faisal walaal caawa waxaan joognaa Burma wa Safiya wa Maxamed Cabdiqalin wariyihi weena wa adigo taya wa aniga digaal yara daawadayaasha hadal badan marba inaan ku madadaaliyo maxaynu caawa ugu soo tala galnay dhamaan bulsho weynta ummada afka Soomaaliga ku hadashay ina daawanaysa caawa maxaynu u wadnaa ummada Soomaaliyeed dhe ummada Soomaaliyeed di Soomaali bay nahay macal Chinese ma ku hadli kara waa runta kulliyeen deeso koobi heeso cusban inagu leenahay aan macallimada dhinacayga taagan caawa isku dayeyna la heeso marka aad doon salaam aad soo intana way yahay daawadayaal halka nagala socota wa digaal yar music waxaan ku sugnahay caasimada waa Oodal waa Burma sidoo kale waxaan kaga sugnahay Rees Hotel haddana waxaan idin bilaabnaa barnaamijki iyo heeso qurux badan oo aan idin wadno aniga walaashay Safiya Tusma Faisal Tayo iyo fanaaniin cusub daawadayaal ku soo dhawaada heesaha macaan بدا درتيت اسقد رحمه قورتها
walaal shuruu
حكو قبا إنو كوشيغا دوني باركي وشاهد كودايو إنتو دايا شررتو بقي شعكا لجستا حتى نعيشا في ويدو ديبو شالايا شعكا لجستا حتى نعيشا في ويدو ديبو شالايا أرينكا بلشاندي شلكات با هي روح قابا شيقا لغو دويا شيقا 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 لغو دويا شيل الله ولي ربين في صدري وركب وحوش بحياة نكيد وش ريسن دي خاشي ليا نبحشش في يوم ما رودا شيلين كبريا نكيد وش ريسن يا غاشي ليا لي بحشاش في يوم ما رودا شيلين كقريا شيرنا وحالك انا عريكوغو شير بيسني وشدة غادة يشيك يشيك وشدة غادة يشيك شيل لله ولي الله عدا شام رفت شيخ تغيي شيل لله ولي الله شيرنا وحالك هنا عريكوغو شير بيسني وشدة ذا يشيك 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 وشدة ذا يشيك شيل لله ولي الله عدا شام رفت شيخ تغيك شيل لله ولي الله هذا الكشاعة أنك قدي ولا الشلي برا شذني شرفت عاشق أنك بري أنا بواتا شريستو شغفت انت رولا بي شنكال شدك لهيشي وشرف كلومي شغفت انت رولا بي شنكال شدك
sida waadki shibna kama odan karo shibna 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 kama odan karo shelila waliyulla sharkiya iga safiyadi maday shelila waliyulla adu gbalina dan shihay واللي بقى شيء كان عدت خير شنية بسان وشركي عدي قبلنا ذا شي حي واللي بقى شيء كان عدت خير شنية بسان وشركي شدفتني ما ظلطت عديقو خايشي قاتلي عداد شفت خايسي دبادو قوش الليلي شدفتني ما ظلطو عديقو خايشي قاتلي عداد شفت خايسي دبادو قوش الليلي نفسي شكلا عدوشي ذي نفتادي وشد ذادي اكيد عني قبش اللي بات معبي شريسي شي الله ولي الله عدى شمري تشي خطي شي الله ولي الله نفسي شكلا عدوشي ذي نفتادي وشد ذادي اكيد عني قبش اللي بات معبي شريسي شي الله ولي الله عدى شمرت شيختي شي الله ولي الله أول شمر نفسن قلي وحي شيدا وعدك شبنا كام أودان كارو عني قبش اللي بات ما عبي شريسي شي الليلة ولي الله حتى شمر بات شيختي شي الليلة ولي الله
barashada ragaba xidhiir maqal qaalin karo ka qoostay ka qoostay intaan qaldami dayduna ka qomamay qaad dacay barashada ragaba xidhiir maqal qaalin karo ka qoostay intaan qaldami aftayduna ka qomamay horaan ugu soo qasaaray jacayl noloshayda qoomay namiimka qiyaamadiisa qaniya masiga daran namiimka qiyaamadiisa qaniya masiga daran
Barbarte, are the Kuno, but Kaka,
jidkan maraysana ub laga ma jeexee lama gooyo jirti kidkaad ku joogto jidkan maraysana ub laga ma jeexee kujel mankaygu mankaygu kula jiro adiguna jareeyo chicken nolosha mudde anoo ka kujel mankaygu mankaygu kula jiro adiguna jareeyo chicken nolosha mudde chow chow na chuli ira chabakhli kuma jixin ci hayo hada charay wanaagi wanaagi chow chow na chuqli ku chaira chabakhli kuma jixin ci hayo hada charay wanaagi wanaagi dadar dhex maray wadnaha xubkiisa dagay ku
مرتبة حلي ما للذي حنوك القعي لبا انتو حدي دادر دحمري ودناها حبكي سدقي مرتبة حلي ما للذي حبيبي حياتي حبيبي حياتي حبيبي حياتي حسوس تدا قلبي حدا تونيا حبيبي حياتي حبيبي حياتي حبيبي حياتي حبيبي حياتي حسوس تدا قلبي حدا تونيا قعل بينونهاي جعايل كاني قو حاولا حرمو كامو ضيه حقاقا تاتكي حبيا حكتي قعل بينونهاي جعايل كاني قو حاولا حرمو مضيه حقاقة خاطك حبيقة حلال قور انا ربا حكت ازواد جوكتو حيدي اقبلو حيد حيدي حور مانا اكو اقل كلي عقدت وضا جوكتو حيدي اقبلو حيد حيدي حور مانا اكو اقل كلي حبيبي حياتي حبيبي حياتي حبيبي حياتي حسوس تدا قلبي قو حدا تونيا حبيبي حياتي حبيبي حياتي حبيبي حياتي حسوس تدا قلبي قو حدا تونيا هوتيل كان هرتو هوتيل قالي هوتيل كان اللي يقصد وين إلى حدنا وين دقنا هاي هوتيل رئيس وحنوم هاد علينا يا ملكي لها هوتيل كا إدريس محمد سعد وما دركتي هوتيل كي سدوا كان يهي لها عمر داري عاف ما تام هسيو وحكلون سيجارة وهم هاد علينا شغالة هوتيل كا وهدان صدق هذا بيني مبيع ببعضه تلفون يرون دير يوم له 24 hours شقية يجينا وحن له شيء كم الله قربه يجي ودنا رئيس كهلا هاد الله يلهي ريسه موغانينا منو سيرفيس كو حوين waxaa la isku dhaafay adduunka waa سيرفيس caawo kadib anagu noo dheer kala degnaay ريس بن سو دقيا ما كاغاس دقناني ما ريس اي قبينا انا سقدحان دونين بي الله يكين انا ريس اي قبو ريس كل ما دقي قبنك ما دمو بان انا عاوله نبخه او بخه دي واه دكافيه دي داو ديال ريسه موغانينا